wasiirka wasaaradda warfaafinta inuu kaga mashquulsan yahay xeerkii saxaafadda Soomaaliland dhir uu ku beero iyo dhagax uu dhigo wasaaradda warfaafinta gudaheeda yaa wasaaradda warfaafinta iyo wareeyashba ka noqonin barigaad wasiirka ahayd wasiirka wasaaradda biyaha ceelkaad caanaba ka dhistay oo kale dhexda ka duulashay hadda la manafacsan yaa wasaaradda warfaafintu ka noqon ceelkaas oo kale saxaafaddu inta badan si aan ogsoonahay ma helaan xog ku saabsan dhanka dawladda sifo sharci darro ah ayaa badanaa loo qabqabtaa warbaahinta madax bannaan kuraasida la bannaynaya meedan cod rabin cod miyaa lagu fadhiisanayo miyaa iska fadhiisanaya kursi xigeenka warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani Barkhad Maxamuud Geedi ayaa ka hadlay maalinta saxaafadda adduunka gaar ahaanna waxa uu hambaliyay saxaafiyiinta kala duwan ee dhulka Soomaalida waxaana uu dul istaagay in xeerka saxaafadda Soomaaliland aan la meel marinin keesta kalena waxa uu dhaliilay xoogan hawada u mariyay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cali Mareexaan waxaana uu sheegay in wasiirku uu kaga mashquulay hawlihii xeerka saxaafadda dhiraynta iyo dhagaxaynta wasaaraddaasi waa sida uu hadalka u dhigay ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa dhammaan saxaafadda adduunka gaar ahaan waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa dhammaan saxaafiyiinta ama warbaahinta madaxa bannaan ee ka hawlgasha geygeena ama qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ku daro iyadoo aan ognahay inay jiraan caqabado badan oo ay la kulmaan warbaahinta ama wariyayaashu haddana dalka Soomaaliland waxaa lagu tiriyaa wadamada ay madax bannaanida buuxda ka haystaan warbaahinta madax bannaan saxaafaddu waxa ay leedahay xeer ay ku midaysan yihiin isla markaana u taagan daryeelka iyo ilaalinta warbaahinta madax bannaan oo loo baahan yahay in la tayeeyo hawlqabadka ururka saxaafadda Soomaaliland Soolja iyo sidoo kale tababarada ay siiso warbaahinta madax bannaan madax bannaanida iyo xornimada waxaa damaanad qaaday dastuurka Soomaaliland qodobkiisa 27aad waana wax loo baahan yahay in lagu dhaqmo saxaafaddu waxay leedahay xeer kaasoo loo baahan yahay isla markaana laga maarmaana in la hirgeliyo ku dhaqankiisa isla sidoo kalena ay xukuumaddu ka dayso farafaraynta inta badan ay ku hayso xeerka iyo warbaahinta madaxa bannaan inta badan waa ogsoonahay iyadoo aan dastuurku Soomaaliland siiyay madax bannaani buuxda saxaafadda iyo sidoo kale xeer lambar 27204 ay leedahay warbaahintu xeerka saxaafadda Soomaaliland sifo sharci darro ah ayaa badanaa loo qabqabtaa warbaahinta madaxa bannaan sanad walba Soomaaliland waxaa la xidhaa xarumo warbaahineed iyadoo lagu xidhayo sabab war darteed taasi oo loo soo marayo sifo aan sharci ahayn runtii aad iyo aad waa wax looga xumaado waana tacadiyada iyo dhibaatada haysta warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliland ka hawlgasha saxaafaddu inta badan si aan ogsoonahay ma helaan xog ku saabsan dhanka dawladda haddii ay helaanna waxaa jira xog suququla isla markaa cidhiidhi ku ah inay warbaahintu la wadaagto bulshada Soomaaliland iyadoo loo baahnaa ama xeerka saxaafaddu dhigayo inay helaan xog ka socota dhanka dawladda waayaan daro sida aan ognahay 2023kii sida ay diiwaan gelisay xarunta xuquuqul insaanku sanadkii ugu dambeeyay waxa la xidhay 19 wariyeyaal oo qaarkood maxkamado la soo taagay iyo dhowr warbaahinood oo madax bannaan kuwaasoo dhammaantood loo soo maray sifo aan sharciga waafaqsanayn runtii waxa ayaan daraa oo nasiib xumaa in xukuumaddu hortaagan tahay xeerka saxaafadda Soomaaliland ansixintiisa iyo hirgelintiisa iyo ku dhaqankiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ah wasaaraddu ay tahay xarunta warbaahinta Soomaaliland oo dhan u xil saaran inuu kaga mashquulsan yahay xeerkii saxaafadda Soomaaliland dhir uu ku beero iyo dhagax uu dhigo wasaaradda warfaafinta gudaheeda wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa leeyahay wasaaradda warfaafintu kaagama baahna inaad la ku xidho iyo inaad dhir ka beerto iyo inaad marmar dhigtay waxay kaaga baahan tahay wariyayaashii Soomaaliland xirkoodii inaad meel mariso oo hirgeliso yaani wasaaradda warfaafinta iyo wariyayaashba ka noqonin barigaad wasiirka ahayd wasiirka wasaaradda biyaha ceelkaad caanaba ka dhistay oo kale dhexda ka duulashay hadda la manafacsan yaani wasaaradda warfaafintu ka noqon ceelkaas oo kale waxa lagaaga baahan yahay inaad hirgeliso waad soo meel mariso dhaqanka la dhaq ku dhaqanka xeerka saxaafadda Soomaaliland waa shaqo adiga ku sugeysa
وشغل أديك كوتا الله وشغل لك أجيب بيانات قبته لكن هديات كذا بشكل شو ورباعيته حفيز كذا جودي يسوي حكة شرة يقولوا بكاد قرو كده حشد ضي وسارد ورفافته كوتي وعياد الرويان ووح عن ما شكاك بنين ووح لقى حماده وحلا دماس حافظ سومالي الآن إن شاء الله وحن رجين دورنا اسبدل كسوس على وكوكي يحس بجوضني مرك ثلاث دلك جوجل يسوتو إن واحد بدن ورباهنتا لطيين دورنا وحنا لوق بن دورنا ونوقنا هاي ما تحكومة ثلاث دلك هايسا سدا يورد نقنتو صحافة ما ده حبنان أما ها هذان ورجيسيدة أما مرجع إنترنت كها هذان أما تي في ها هذان أما الصحفي ريبورتر ورسو تبينية ها هذان أما ميد باريس يفتكيشن وضع ها هذان وحوا عبرن بيكو هيسا عقتولين بيكو هيسا وحنا ويستعمالش أود كبحسن أود اللي هو تلاقي تاسو معنى هدو تاي عرشوك ده وعرشاك ده وعرعد لهذا ومدو مركي ميل شوكتو ورباهين تو حكو حسابي سا مرايض لقى إيكتو خورو مركا دالكا كتشرا أمنيا كتشرا نبدا كتشرا إيو حقبتو حكومتها ورباهين تو واتير كأفراد إيقارك سومال لان كنتي ميل مهيمة بيو قترتا إنكو سيدا سوغنة ميل مهيمة قترتو هادنا عيد قارا أيا قعدتو كوهاي ستا ونا تشعل إنه إيوهو قان سمان وحاي دونيان waa wax aad iyo aad loogu xumaado inta warbaahinta inta sanka ka baxaya toddobaadada ugu dambeeyay waxaan arkay mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo xilal ka haya oo meelaha kaga baroordiiqa wadani baa jabiyay ciidanka qaranka waxa ay aan daraa oo mas'uuliyad daraa oo u baahan yahay dadka caynkaasi in sharciga la soo taago hadii sharci shaqeynayo inay xusbi mucaarada وأن عيد المامولين وأن شعب مامولين وأن حرمت دولة حيسن أي كوية ذيان ودني وحو قيب كيه تبنت عيدا كغارك السوق يعني ورحدا بأكتهين انت تكي معارض يهي وايدنا وحبق بكرين اللي كان مسؤولية الله يدو دورته حدا يدنا وحبق بكرين تي هاتا بس كيه بغن نيو كراستو رقا وحق بكرين او قوة ذيان يساني ودك وحقق بكرين كو بغن نيو بغن نيو hafaristan kashif bay dadkii dalkii dadkii waa ku kashifanteen dalkii dadkii la idin dhibay barba go'ay waa wax aad iyo aad looga xumaado waan waxaan wanaagsanayn somaliland maanta waa bibeshin beshin bay wada tahay way buqtaa run marka la soo sheegay hanuun baa wada haya waxaan wadnaa dhaqtarkii somaliland daween laha waxaan wadnaa ki oga halka hanuunka loo hayo waxa arki jirtay shaybaadha loo tago leeyada na shaybaadha war Soomaaliland maanta iyadoo buqtabay u timi xisbiga wadani oo doonaysa in la daweeyo oo doktor maxamed abdullahi cirro waa dhaqtar waa ku takhasuskiisa inuu ku daweeyo dhaqtarnimadiisa iyo caafimaadkiisa insha Allah shacabka Soomaaliland waxa gaari doonaan guul waxa gaari doonaan wax ku midnimo waxa gaari doonaan horumar kuraasta la banayo kuraasida la banaynaya meedan cod rabin cod miya lagu fadhiisanayo miya iska fadhiisanaya kursiga marka aad ogtahay inta hagtaadu yartahay doorashada hore isaga qabo dadku dadkii doonayaan ha doortaan marka macnaheedu waxa weeye kuraasta baneya war doorasho degdeg ah loo qabto doorashada dadku markay dhacday 2023 November qasab waa banaanayaanba kuwaasaan wax qaban doona insha Allah masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121